kulanti wanaagsan daawad iyo kulan soo dhawaada warka habeenay haga mid iyo qodobada caawad ku daawan doontaan waxa ka mid noqonaya madaxweynaha galmudug oo ka tanaasulay musharaxnimada madaxweynaha galmudug ra'iisul wasaare xasan cali qeyr oo loo diiday inuu tago waqooyiga magaalada galkacyo madaxweynaha jubbaland oo la sheegay inuu mari doono wadadii saaxiibada sharif sakiin iyo abdulli cali gaas al-shabaab oo qaraxay gudaha u galiyay kenya iyo cabsi laga qabo inay weerar fuliyaan ciidamada Colonel Caare oo weeraray ciidamada Soomaaliland xildhibaanada golaha shacabka oo dib u celiyay xisaab xirka miisaaniyadda sanadka 2017 xukuumadda Soomaaliland oo bandow ku soo rogtay deegaanka ka tirsan gobolka Sanaag xildhibaan sheegay in ergadii soo dooratay u yeeran al-shabaab akhbaraadka dibadda warka habeenay haga media ku daawan doontaan waxa ka mid noqonaya hoggaamiyaha Iran oo cawaaqib xumo ugu hanjabay Britain iyo Turkiga oo iska fogaayay eedeen kaga timid midowga Yurub fallan hadii aad nagu cusub tahay subscribe to YouTube channel kan Haga Media si aan idinku soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Ducaale Geel Xaaf ayaa ka tanaasulay ka qaybgalka doorashada galmudug sanadka 2019 kadib kulan ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya sida aan ka soo xigneey warbaahinta caasimada online oo warkani qortay Xaaf oo la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si hayaha taliyaha Nisa Fahad Yasiin Haaji Daahir xilliban oo wax tahliil warsame iyo masuuliyiin kale ayaa la isku raacay in madaxweynaha Xaaf uu ka tanaasulo kamid noqoshada masuuliyiinta ama madaxda u tartamayso xilka madaxtinimada maamulka galmudug ee doorashada sanadka 2019 sida ila wareedyada uu kalsoonaan karaa uu sheegay warbaahinta warkaan aan ka soo xigneyno Axmed Ducaale Geel Xaaf ayaa la sheegay inuu qaatay malaayiin lacag ah oo ay qayb ka yihiin heshiis uu la galay dawladda federaalka Soomaaliya kaas oo lagu gaaray magaalada Cadaade ee gobolka Galgaduud lacagta la siiyay madaxweyne Xaaf ayaa lagu kala qaatay madaxtooyada Soomaaliya waxana la bixiyay habeenkii oo warqadaha soo saaray madaxweyne Xaaf oo ku beegnayd 3 bishan warqadaas waxa ku qornayd in wixii hadda ka dambeeyay doorashada galmudug iyo shirka dib u heshiisiinta ay garwadeen taay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisinta Soomaaliya dadka aan la hadalnay ayaa inoo xaqiijin Xaaf oo hadda ka dhamaaday arrimaha galmudug isla markaana uu saxiixay heshiiska inuu san ka qaybgali doono tartanka galmudug wixii hadda ka dambeeyna ay maamuli doonto dawladda Soomaaliya sidoo kale xukuumadda Soomaaliya ayaa Xaaf siisa lacag lagu sheegay inay ka badan tahay $3 million oo dollarka Mareykanka taas oo qayb ka ah balan qaadiyo muhiim ah oo cadaalad lagu kala saxiixday madaxweyne Farmaajo iyo wasaaraha Xasan Cali Qeyr ayaa hore meesha uga saaray madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Shiqaadan kadib markii ay soo saareen ama ay saareen cadaalisa inuu iscazilo iyadoo ugu dambeen uu isaga tanaasulay xilkii madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya xilibaan Maxamed Xuseen Afaraale oo ka mid ah xilibaanada golaha shacabka ayaa sheegay in xiligan Al-Shabaab ay dhibaato ku hayaan dalka isla markaana dawladda Soomaaliya looga baahan yahay inay wax ka qabato waxa uu sheegay in haatan ay mareyso in ergadii soo dooratay xilibaanada golaha shacabka ay u yeeran Al-Shabaab isla markaana ergadii isaga soo dooratay ay ka mid yihiin kuwa ay u yeeran Al-Shabaab run ahaantii waxaan maqleen dhamaan ergadii na soo dooratay ay u yeeran Al-Shabaab aniga hadda idin la hadlayo ergadii soo doorata waxay ku sugan yihiin deegaanka Idaale oo looga yeeray marka waxaan rabnaa in Al-Shabaab aan u midoobno oo deegaanada ay gacanta ku hayaan laga saaray ayuu yiri xiliban Afaraale hadalka xiliban Afaraale ayaa ku soo aaday xilli hore loo dilay qaar ka mid ah ergadii soo doorata xilibanada golaha shacabka waxaana dilalka mas'uuliyadasi sheegtay Al-Shabaab siyaasiga reer Kenya Faarax Macalin Dawaare ayaa weerar culus oo afka ku qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe isagoo sheegay in waqtigan hoggaamiye kooxeedyadii uu dhamaaday loona baahan yahay inuu maro wadadii saaxiibada Sharif Sakiin iyo Cabdulla Cali Gaasid uu hadalka u dhigay Faarax Macalin oo si toos ah u taageeray madaxweyne Farmaajo ayaa fariin soo dhigay baraha bulshada kuna sheegay in dadka qabiil ahaan ku taageeray Axmed Madobe ay ka kooban yihiin qaar ka soo jeeda magaalada Gaarita Ethiopia iyo Qurbojoog waxaana waxba kama jiraan ku tilmaamay doorashada dhawaan ka dhacaysa Jubbaland waxa uu sheegay in dadka deegaan ahaan u leh Jubbaland uu xoog ku haysa Axmed Madobe waxaana Axmed Madobe ku tilmaamay nin aan aqli lahayn oo marar kasta ku celceliyo qaladaad uu hore u galay Soomaaliya waa laga tagay hoggaamiye kooxeedyadii 4 sano ayay dalkan maamulayeen afduub beela ayaa jirhaatan dadkii waa uu leenaya waxa loo baahan yahay Axmed Madobe inuu tanaasulo oo raaco booski saaxiibadiisa Shariif Sakiin iyo Gaas ayuu yiri Faarax Macalin oo weerar aan hore loo arag kala dul dhacay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madobe mar uu ka hadlayay arrimaha doorashada Jubbaland
sirdoonka dalka Kenya ayaa shaaciyay inay heleen xog ku saabsan oo cusub in Al-Shabaab ay gudaha dalkaasi la galeen walxaha qarxa. Saraakiisha amaanka ayaa sheegay in Al-Shabaab ay abaabulayaan weeraro horle oo ay ka geystaan qaybo ka mid ah dalka Kenya. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamay in la qorsheynayo in weeraradaasi ay dhacaan midkood July ama August sanadkan 2019. Laamaha amniga gaar ahaan sirdoonka Kenya ayaa intaas ku daray in weeraradaasi la damacsan yahay goobaha dalxiiska ama meelaha ay dadka ku badan yihiin ee dalkaasi. Kenya ayaa shacabka ugu baaqday inay muujiyaan feejignaan dheer ah isla markaana ay ka taxadaraan amnigooda. Sirdoonka dawladda Kenya ayaa dhowr jeer soo saaray digniin ka dhana Al-Shabaab oo weeraro xoogan ka geysta gudaha dalkaasi. Weeraradii ugu dambeeyay waxa ay Kenya ka dhaceen sanadii 2013-ka, weerarkii ugu adkaa kaas oo ka dhacay Westgate Mall, iyo weerarkii kale oo ahaa Mombakete sanadkii 2014-kii. Weerar kale sidoo kale waxa uu dhacay jaamacadda Garissa 2015-ka, iyo kii ugu dambeeyay ka dhacay D2 sanadkii 2019-ka. Wararka haatan soo gaaray ayaa sheegay in ciidamada jamhuuriyadda uu hoggaaminayo Colonel Caare ay weerar ku qaadeen ciidamada ka tirsan kuwa Soomaaliland oo ku sugnaa deegaanada Biyogaduud iyo Dhooba ee bariga gobolka Sanaag. Ciidamadan ayaa ilaahay haatan ku dagaalamaya deegaankaas oo magaalada Ceregaabo u jira 30 km, waxaana la sheegay in ilaa 3 ruux ay ku geeriyoodeen halka dhaawac intaas uu ka badan yahay. Warar ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in qaar ka mid ah dadweynaha ku noolaa magaalada Ceregaabo ay dhigayaan mudaaharaadyo ay kaga soo horjeedaan dagaalka ka qaraxay duleedka magaaladaasi. Ilaa iyo haatan ma jirto wax warar ku aadan dagaalkaas uu soo qaaday Colonel Caare oo ka soo baxay xukuumadda Soomaaliland. Dhinaca kale, wararka aan maanta ka helayna gobolka Sanaag waxa ay sheegayaan in qaybo ka mid ah gobolkaasi ay xukuumadda Soomaaliland bandow ku soo rogtay. Bandowgan lagu soo rogay gobolka Sanaag ayaa la sheegay inuu salka ku haya dagaal maalmi la soo dhaafay maleeshiye beeleed ku dhaxmaray deegaanka ka tirsan gobolkaasi. Maanta ayaa la sheegay in bandowgaas uu ka dhaqan geli doono degmada Ceel Afoone. Dadka ku nool deegaanka badan oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaana ka soo xigeenaynaa in laga bilaabo 7 subaxnimo aysan jirin wax isku socod ah oo ay sameeyeen gaadiidka dadweynaha iyo deegaanada kale isku socodkoodo la hakiyay. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi oo kulan gaar ah la qaatay saraakiisha ciidamada ayaa amrin ciidamada la kala dhaxdhigo maleeshiyaadka ku dagaalamay deegaanka hoosaga degmada Ceel Afweyne, iyagoo maanta deegaanadaasi ay ku dagaalameen ciidamada ka tirsan kuwa Soomaaliland iyo jamhuuriyadda Colonel Caare. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo ku sugan weli magaalada Galkacay ee gobolka Mudug ayaa wararka naga soo gaaray magaaladaasi. Waxa ay sheegayaan in ra'iisul wasaaraha loo diiday inuu tago waqooyiga magaalada Galkacay ee gobolka Mudug. Waqooyiga magaalada Galkacay waxaa ka arimay maamulka Puntland, waxaana jira tension ama xiisad u dhaxayso maamulka Puntland iyo sidoo kale xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Qeyre ayaa odayaasha magaalada Galkacay ee dhanka koonfureed kulamo la qaatay ilaa iyo xalay iyo maantaba, isagoona caawa loo diiday in uu gudbo dhanka waqooyi ee magaalada Galkacay. Laakiin warar qaar oo haatan soo gaaray waxay sheegayaan in odayaal ay ku baxeen xalinta arrintaasi, haatanna xalkeeda lagu guda jiro. Xisaab xirka miisaaniyadda dowladda ee sanadda 2017-ka oo maanta xildhibaanada la horkeena ayaa waxaa ka dhashay dad adag kadib markii gudoomiyaha gudiga maaliyadda Maxamuud Cabdullaahi Sheikh Siraaj uu sheegay in xisaab xirka miisaaniyadda dowladda ee 2017-ka ay ku jirto malaayiin dollar oo ay isticmaashay dowladda kuwa aanan soo marin habraac saxa ee ansixinta xildhibaanada. Xildhibaanada kale Maxamuud Axmed Ciise, Daahir Amiin Joosef iyo Cali Jindi ayaa dalbaday in dib loo dhigo ansixinta xisaab xirka miisaaniyadda dowladda ee 2017-ka, kaas oo ay ku tilmaameen in lagu tanaasulay lacaga fara badan oo suurtagal aysan ahayn iyadoon la ansixin in la iska isticmaalo. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan oo maanta shir gudoominayay kulanka ayaa ku dhawaaqay in dib loo dhigo xisaab xirka miisaaniyadda dowladda ee 2017. Saddex maalin kadib ayuu gudoomiye Mursal sheegay in xisaab xirkan la ansixin doono. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channel-kan Haga Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee caalamka. Madaxweynaha dalka Iran Xasan Ruuxaani ayaa sheegay in dalka Britain ay wajahayso cawaaqib xumo daran haddii aysan sii dayn markaba ay dhawaan dalkaasi Iran ka qabsadeen. Masar Ruuxaani ayaa sidoo kale wareysi u siiyay wakaaladda wararka ee Tanzania la yiraahdo ku sheegay in sare ay u qaadi doonaan macdanta uraniumka si ay isaga difaacaan dalalka caalamka oo nabadgelyo ku abuuraya. Iran waxa UK ka dalbatay inay si degdeg ah u sii dayso markab nooca shidaalka qaada, kaas oo isbuucii la soo dhaafay Britain ay ka qabatay biyaha jasiiradda Gibraltar la yiraahdo. Britain ayaa markabkan Iran ku sheegtay inuu ahaa mid shidaal sharci darro ah siiya dalka Syria oo ay midowga Yurub ku soo rogeen cunqabateyn caalami ah. Haddii aad tihiin Britain, idin kama xishoonayno,
amni darana in ka dooni mayno cawaaqib xuma ayaa ka dhalan karta ayuu yiri madaxweyne ruuxani kadib kulan uu la qaatay golihiisa wasiirada ugu dambeyna wasiirka arimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa diiday warmurtiyada ay si wadajir ah u soo saareen midowga Yurub iyo dalka Greega kaas oo ay Turkiga kaga dalbanayaan inay joojiyaan shidaal qadida ay ka bilaawday jasiiradda Cyprus la yiraahdo dawladda Greega iyo midowga Yurub ayaa ku tilmaamay dhaqdhaqaaqa shidaal qadista ee Turkiga oo wada inay tahay mid sharci darro ah gudahan daawad yelintaas ayaan ku soo afmeerayaa warkii habeenayaga media tani war aan kaani oo kale nabad galiyo